dalalka ka tirsan golaha amaanka ee qaramada midoobey ayaa saacadaha soo aadan shir gaara waxay ka yeelan doonaan xaaladda dalka soomaaliya waxaana warbixinno laga dhageysan doonaa ergeyga qaramada midoobey u qaabilsan arimaha soomaaliya katrina ling iyo wakiilka midooda afrika ahna madaxa ciidamada atmis maxamed al amin suuf khudbadda ergeyga qaramada midoobey katrina ling ee shirka golaha amaanka ay ka jeedin doonto ayaa la filayaa diiradda inay ku saarto arrimaha siyaasadda dib u heshiisiinta dhaqaalaha ammaanka dalka soomaaliya iyo guulihii dhowaan ay dowladda federaalk ay ka gaartay deen cafinta qaadista xayiraada hubka ku-birista ururka bulshada bariga afrika marka laga yimaado horumarada dalka uu sameeyey soomaaliya waxay weli wajahaysaa caqabado dhowr a katrina ling ayaa la filayaa inay iftiimiso caqabadahaasi oo golaha ammaanka ee qaramada midoobeyna ay dood adag ay ka yeeshaan xaalada geedi socodka dib u heshiisiinta arrimaha dastuurka iyo ismaandhaafka ku saabsan wax kabedelka qodobada ku saabsan awood qaybsiga iyo doorashooyinka wadanka soomaaliya bishii mey ee sanadkii tegay golaha wadatashiga qaran oo kulminaya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha kaah federaalk ayaa ku heshiiyey in qaabka dowladnimada dalka wax laga bedelo iyadoo laga guurayo habka baarlamaaniga loona gudbayo habka madaxweynaha doorashadana laga dhigo mid ku salaysan dimuquraadiyad hal qof iyo hal cod iyadoo markaasina laga taqallusayo nidaamka qabaliga for oint i-ka oo muddo dheer lagu soo dhaqmayay ergega qaramada midoobey ayaa laga yaabaa in carabka ay ku adkayso baahida loo qabo in dowladda federaalk soomaaliya ay samayso wada tashiyo ballaaran oo ka tarjumaya aragtida shacabka soomaaliyeed in la xaqiijiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka wa geedi socodka dib u eegista dastuurka federaalka waxaa la filayaa shirka golaha ammaanka sidoo kale in looga hadlo heshiiskii is-afgaradka ee dhowaan ay kala saxiixdeen maamulka somalilan iyo dowlada itoobiya oo muuse biixi cabdi kowdii bishii janwari ugu saxiixay adis ababa ra-iisul wasaare abiy axmed labaatan kilomitir oo badda soomaaliya kamid a taas oo xukuumadda adis ababa ay dooneyso inay xoog ay ku qaadato oo teked iyo saldhig ciidan ay ka dhisato dowladda federaalk ayaa diiday heshiiskaasi is-afgaradka waxayna ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax banaanideeda iyo wadajirka dhuleed is afgaradka ayaa la saxiixay laba maalmood kadib markii madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu muuse biixi cabdi uu kula kulmay dalka jabuuti halkaasi ooa isku afgarteen in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhaxeeyey labada dhinac oo muddo markaasi sannadaa hakad ku jiray وأذيك أي معاميشو ميشو لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سكن أين لا سودان رسيفر أي رسيف كوجران إنكبضن أفر كون أو كانال يبقى دقيقة أو أه كو هذا البلاجة